taliyaha laanta socdaalka ee gobolka saaxil waa immigration ka ee xuseen cali samatar ayaa saaka mar uu warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa waxa uu sheegay inay qaadeen howlgal ballaadhan kaasoo ay ku soo qabqabteen dad oromo ah iyo weliba dadka kale ee sharci darrada ku jooga magaalada berbera taliye xuseen cali samatar waxa uu sheegay in dadkan dhammaantood marka hore ay wareysi la yeelanayaan kadibna qofkii sharci haysta ama sharciga qaxootinimada aan iyaga waxba la weydiin doonin ee ay joogi doonaan ama ay ku negi ahaan doonaan halka ay degan yihiin laakiin sida uu sheegay dadka sharci darrada ku jooga ay saari doonaan waxaana xusay in saaka xilli hore saddex bas oo buuxa ay ka saareen magaalada berbera kuwaas oo la geyn doona ayuu yidhi xadka somaliland iyo u dhexeeya dalkaasi etoobiya bismillaahi raxmaan raxiim wallaahi inkastoo dee aan odhan karo malaa inaan yacni ma gaadhsiisna xad ay noqoto in warbaahin la mariyo waxaase ayaa aan u arkaa anigu waan ku micnayn karaa inay ahayd uun qayb ka mida ama shaqadayadii qaranku noo idmaday qayb ka mid waanu qabanaynay oo weliba aan dhammaystirayn ayuun baanu arkaynay waxaanu ilaa saaka diray boqol saddex bas baanu diray boqol qof bay noqonayeen waxa kaloo aanu ka reebnay dadkii kaadhanka qaxoontiga haystay oo iyaga loo dee yacni ku tiirsan in lagu ilaaliyo xuquuqa insaanka ama law of refuge kuwa waanu ka reebnay intii kale oo dumar iyo ragba lahaa qaarkoodna si voluntariya u yimaadeen iyadoo wiigii hore aanu siinay wargelin aanu ku nidhi ciddii aan sharci haysanay hay sii diyaar garoobeen ciddii tegaysa ha tagto ciddii kalena markaa howlga kale la bilaabo iyagoo diyaara ha baxeen dadkaan aan diray saaka qaar baa iskoodu yimi oo yidhi waan baxaynaa wax dhib oo intaa ka badanna may dhicin wixii shuruucdu ogolayd in laga reebana waanu ka reebnay marka hawshaasu haddii aan jawaabta su-aasha intaa ku soo gaabiya saasay ahayd raggan dadkan lagu reeya inta badan rag boo badan yihin qaar baa xaasiloo caro ku haysta magaalada see baa isku waafajinaysaan in isaga iyo caruurtiisiiba aan loo kala qaadin ee mar laisku dhaafin lahaa wargelintii hore markaanu samaynay iyagu dadku aweer bay ahaayeen way ogaayeen in howlgal socdo marka qofka aanu qabanno caruurta iyo dadka fanaarabalka ee dee nugulka ah iyaga kolley dib baan u egaynaa ciddii cabasho keentana dib baan uga dhigaynay laakiin ragga badidoodu saaka idinka laftiinu mala goobta waad joogteen dadka gabadidoodu ma ay jirin cabasho culus oo keeni karta in laga reebo dalka saaridda arrinku maraas un buu ahaa mise qof walo markay soo qabta waa wareysanayseen xaaladiisa isu dalka soo galay qofka dadka waxbaa laga qorayey oo aada arkayseen sharci wuxuu haystaaba la weydiinayey haddii uu kaarar deganaansho temporariya amgareeshku siiya uu haysto waa laga reebayey hadduu qaxoonti haysto waa laga reebayey haddaanu intaa mid baa haysana waxaa loo diyaarinayay in la dhoofiyo way kuwa soo noqda marka xadka la geeyo haddii mar labaad ay soo noqdaan oo berbere mar labaad ku qabataan iyaga muxuu noqonayaa waxaa lagu xukumi doonaa qofku dembi wuu geli karaa iyadoo lamusaafiray wuu soo noqon karaa laatadaa loo eegayaa markaa sharciyaddu wixii ay siiso uun maxkamad horteed wixii kaga caddaadun baa lagu xukumi doonaa wa yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v magaalada berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom